Kalfadhigii 12aad ee golaha shanaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalidu oo Jigjiga ka furmay ayaa waxa lagaga hadlayay Qodabo Muhiim. Hadaba Qodobadan ayaa u dhignaa sidan: ansixinta hadal qoraaleedka Kalfadhiga 12aad, ansixinta warbixinta 6 bilood ee la soo dhaafay ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ansixinta bayaanka kala duwan, ansixinta xubno kabineed oo cusub, ansixinta miisaaniyadda dheeriga ee sanad miisaaniyadka 2013 ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo soo jeedinaya warbixinta xukuumadda 6 bilood ee la soo dhaafay ayaa sheegay inay xooga saarayaan dhisidda ciidanka oo sheegay inay nabadgelyada deegaanka Soomaalida ka qayb qaataan. Waxuna sheegay inay 5,000 oo askarta ciidanka xooga gaarka ee Liyu booliisku toobar ugu jiraan, 1,000 kale oo ka mid ah ciidanka booliiska, halka uu sheegay 1,000 ka mid ah ay yihiin ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay inay 3,000 oo horena loogu sii biiriyay ciidanka xooga gaarka ee Liyu booliiska. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dul istaagay inay deegaanka Soomaalidu yahay deegaanka hadda ugu nabadgelyada iyo xasiloonida fiican, isla markaana la isku halayn karo. Uu sheegay inay xuduudaha ammaankoodu sugan yahay si buuxdan ay nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka deegaanka Soomaalida ugu sugayaan ciidanka xooga gaarka ee Liyu booliisku. Dhinaca waxbarashada, marwo madaxweynuhu ka hadlayay ayaa uu sheegay inkastoo uu saameeyay xanuunka COVID-19, waxa uu haddana madaxweynuhu sheegay in la furay dugsiyadii iyo goobihii u xidhnaa cabsi laga qabo xanuunka COVID-19 ee deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay in la qaaday imtixaankii fasalka 8aadka, sidoo kalena loo diyaar garoobayay qaadista imtixaanka fasalka 12aadka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida marwo ka hadlayay dhinaca dhismaha iyo dugsiyada ayuu sheegay inay socdaan dugsiyo tiro badan oo iskugu jira hoyga aqoonta, kuwa kale oo uu sheegay intooda badan inay gebagebo ku dhow yihiin, muddo dhowna ay bixin doonaan adeegii loogu talagalay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay dhinaca biyaha ayaa sheegay inay biyogelin ta deegaanka Soomaalidu hadda gebagebo ku dhow yihiin, kana socdaan deegaan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay inay dhowaan shacabka looga faa'iideyn doono. Wuxuuna tusaale u soo qaatay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay 62% marayso biyogelinteedu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida marwo ka hadlayay dhinaca beeraha ayaa uu sheegay inuu xoog u sameeyay ayuxu. Wuxuuna sheegay inay qalabka lagugu hortago ayaxa ay u qaybiyeen qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida si una saameyn weyn ugu sii yeelan bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa beeraleyda. Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ayaa sheegay marwo ka hadlayay dhinaca mashaariicaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay wadaan wadooyin horlo oo iskugu jira kuwo ay hirgelinayso dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo sidoo kale mid ay hirgelinayso xukuumaddiisu xagga jidadka. Hadda kahor xukuumaddii isaga ka horreeyay in waxba ayna ka qabanin. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale buundooyinka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay dhinaca maalgashiga ayaa sheegay inuu deegaanka Soomaalidu diyaar u yahay maalgashi. Wuxuuna sheegay inay xukuumaddu soo dhaweynayso cid kasta oo deegaanka Soomaalida maalgashanaysa. Kalfadhigan ayaa la filayaa in lagu ansixiyo qodobo kala duwan oo muhiim ah, isla markaana shacabka deegaanka Soomaalida muhiim u ah. Cabdi Ibrahim, Telefishinka Horyaal, Jigjiga.